Ardayda fasallada afraad dugsiga sare Haajiyadan ee magaalada Ceergeebo ayaa munaasabad sagootiniyo ducay isugu jira ku qabtay hoolka jaamacadda sanaag ee magaalada Ceergeebo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag, gudoomiyaha jaamacadda sanaag, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, iyo sidoo kale ardayda dhigata dugsiga Haajiyadan iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Haajiyadan ee magaalada Ceergeebo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigan. Laakiinse difcadda iminkaga ka baxaysa Soomaaliland ahaan waa difcaddii 15-aad weeyeen. Ardaydu waxay ka kooban tahay waa laba kalaas, kalaasa matalaheen laba foor oo kalaasa, kalaas foor ee la yidhahdo iyo kalaas foor bi la yidhahdo. Tiradooda guudna waxa weeye waa 103. waxaan ilaahay uga rajeynayaa haddaan ahay maamulahooda aad baan ugu kalsoonahay inay galaan natiijooyinka heerka fiican baan ugu rajeynayaa. waxaan u sheegayaa ardayda fanfoorka ah hadda waxa u dhamaysanaysaan waxa weeyaan aqoontii dugsiga sare waxa weeye waxa idin haray insha allah halkaa kaga harina. Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay ka barteen dugsigan. In lagu sagootiyo ardayda fasalka afraad ee u gudbaya heerka jaamacadda, maantana annaga nasiib u helnay. Runtii waxaan rajaynayaa macallimiintii muddada afarta sannadood ee nagu soo tabcayay inay joogaan. Haajiyadan Secondary School is one of the first government institutions in the country, as well as it's one of the first recognized regional high schools. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi, kuwaasi oo ardayda dardaaran kala duwan u jeediyey. Waxaan idinka barayaa imtixaanka inuu idin fududeeyo. Ilaahay waxaan idinka barayayaa magacii Haajiyadan baa sidataana inuu dushiinana ka muuqdo. Inaynan innakuna aynan ka liidan ee innakuna aynu samaysan karno oo innakuna aynu mataqaana jaamacaddiina dhisan karno, inaynan marti u noqon dad kale iyo meel kale iyo gobol kale iyo jaamacad kale ee mid aynu leenahay innaku aynu samaysanay inaynu galno. Tacab baa idinku maqan, qaranku idinkaga maqan yahay, waalidiintu idinkaga maqan yahay, idinku idinku maqan yahay. Waxaa la doonayaa inaa qofku uu noloshiisa uu isagu samaystaa la doonaya. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaagan Saale Xaaji Xasan ayaa isna munaasabaddani ka hadlay. Xafladan loogu talagalay in lagu sagootiyo ardayda fasalka afraad ee ka baxaysa sanad dugsiyeedkan, marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ardaydaasu ku guuleeyo imtixaanka, caqligoodana jawaabta saxda ah Ilaahay kursi gabagabadiina ardayda dugsiga sare Haajiyadan ayaa shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado kala duwan guddoonsiiyey gudoonka waxbarashada gobolka Sanaag iyo maamulka iyo weliba macallimiinta dugsigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceergeebo.